isbeddelka cimilada waa amur dunida oo dhan saameyn xoogan ku haysa shirarka ugu badan ee xilligan ka dhaca caalamka aanu ku noolnahay waxa safka hore kaga jira ama looga hadlayaa waa amniga iyo la falgalida hawada isbeddelaysa dhaqaale xoogan ayaana lagu bixiyaa inkastoo ay dalalka dunidu mowqif midaysan wali ka qaadan wasakhowga hawada muruqyo weyntuna wali isgiijanayso haddana saameyntooda waa la hubaa in dal kasta ay taabatay ama ku soo wajahan tahay afrika waa qaaradda ugu ballaaran ee laga dareemayo waxayna u dhaxaysaa abaaro nafleyf badan dunida dhaafiyey iyo fatahaado ama daado laftirkoodu qayb xooggan ka ciyaaraya sida ay wax badan u dhumin lahaayeen tabinteennan oo aan siyaasad ahayn oo faalla aan ugu magac darnay soomaalidu weligeed ma waxay u dhaxayn doontaa ka cabasho abaaro iyo ka qeylo dhaaminta fatahaado Royal Modern Homes waxay ku haysaa guri ka kooban 2 qol iyo fadhiyo qolka shaqaalaha ilaa 4 qol iyo fadhiyo qolka shaqaalaha. Guriga adeegyada uu leeyahay waxaa ka mid ah masaajid, madrasa, swimming pool, gym iyo garoonka kubadda cagta. Baymentigu waa inta aad awoodid kala soo xiriir taleefannada shaashada ku qoran. Geeska Afrika waxa ay ka mid yihiin goobaha ugu badan ee hadda saameynta isbeddelka cimilada laga dheehanayo. Soomaaliya waa isin ka jirin dowlad awood badan oo xakamaynta isbeddelada cimilada adduunka qayb ka qaadan karta. haddana mashaariicaha ugu badan ee xilligan qoondeysan waa kuwa taabanaya isbeddelka cimilada inkastoo musuqmaasuqu sarreeyo oo mashaariicda la aaminsan yahay inaan loo fulin sidii waraaqaha loogu qorsheeyey haddana waxaan la dhayalsan karin waa marxaladda isbeddelaysa ee aan hore loo arkin ee soomaaliya ay saameynteedu ku yeelanayso toddobaadkan soomaaliya waxaa si xooggan uga daayay raxmaadkeed isagoo inay xilligoodii yimaadeen dadka iyo dunyaduna ku diirsatay haddana bulshadu waxay u dhaxaysaa 12 bilood ee sanadka laba qeylo dhaan oo ka dhalanaysa isbeddelada ay cimiladu samaynayso waxaana daraasado badan oo laga soo saaray arrimahan ay muujinayaan xaalad rajo dhigida haddii aan la helin madax fikir wanaagsan haysa iyo bulsho fulinta danahooda u heelana xilliga jiilaalka dadku waxay aad uga cawdaan biyalaan baahsan oo saameyn ku yeelata dunyada iyo dadkaba sanad kasta waxaa la qodaa ceelal biyo laga helo laakiin tani kama dhignayn xal loo helo biyo yaraanta diraacda ama jiilaalka waxaa la arkaa biyo dhaamin la sameeyo tan waxay ka dhignaanaysaa inaan laga faa'iidaysan xilliga biyaha roobku ay yimaadaan waana dhacdooyin aad maalin kasta goobjoog u tahay qeylodhaanta miyiga iyo magaalkaba ka imaanaysaa hareeddii waa qulqushay ma ogtahay in dr shaafic aadan dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena soomaaliya ahna dhakhtarkii ugu horreeyay ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka uu heegan kugu yahay isbitaalka shaafic ee magaalada muqdisho maalmihii lasoo dhaafay sida aduguba aad qirayso dhulka soomaaliya biyihii ugu badnaa ayaa badaha galay in laysku taswiiray dad badanna xareeddaas ay soo arkeen waa falcelinta ugu ballaaran ee la sameeyey waana waxqabadka ay dhammaan dhinacyadu sheegan doonaan uun roobkii xoogganaa waa deen xareeddiina waxa ay biirisay oo ku dhammaatay badda lagama faa'iidaysan haddii aan soo dheeganno 9-ka cisho ee lasoo dhaafay jiilaal xooggan ayaa jiray hadda waxaan maqlaynaa wararka fatahaadda ama daad biyaha ayaa la tegay deegaan hebel webiga ayaa fatahay markan waxaa sarreeya codka in dad biyo laga badbaadiyo waana sababta bulsho mid ku timida nolayaashii geedaha ee biyaha joojin lahaa ayaa la nabaad guuriyey jeer kalena ka faa'iidaysiga biyaha socda ayaa meesha laga saaray ama bulshada qaarkeed ayaaba si ula kaca xakamaynta biyaha webiyada meesha uga saartaa si ay wuxuun uga boobaan gargaarka aadanaha waxaana si aan gabashan ahayn baraha bulshada qaarkood loogu faafiyaa taswiiro iyo muuqaallo muujinaya jaridda dhirta iyo biyo celinna been abuura oo dhaqaale lagu qaatay inkastoo aysan soomaalida badankeed nabaadguur u aqoonin jaridda dhirta haddana waa aafo soo taxneyd muddo dheer haddana sii kordhaysa meelaha qaarkood walow bulshada qaybteed ay baraarug fiican ka qaadatay haddana tani kama dhigna in guul weyn la gaaray in biyihii laga faa'iidaysan lahaa ay dulunduluceeyaan dhulkii la nabaadguuriyey haddana dhib sii geystaan laysma weydiinayo waa laga gudbayaa si fudud bilo kadibna waxaan daawad doonaa bulsho ka qeylo dhaaminaysa biyola'aan iyo abaar saameyn xooggan yeelanaysa sababta waxaan nahay bulsho aan xaqiiqsan waaqac ay ku nooshahay oo aan ogolaanin dabar saxiindaab kasta ka gudbay maalmo ka hor gobolka gado meelo ka mid a taswiiro laga soo qaaday dowladda soomaaliya oo fatahaad ka hortegaysa waxa ay muujisay heerka caqliga bulshada ay la dagaalamayaan mas-uuliyiinta huwan magaca dowladda waana aafo musuq maasuq iyo bulshada garaadkeeda oo si bahdilan loogu gafayo dad badan oo ka falceliya arrintaas waxay ku sifeeyeen abuurin mushkilad si dhaqaale looga sameeyo kal horena guddoomiyii hore ee gobolka hiiraan cali jeyte oo u muuqday inuu arkay dibindaabyada bulshadiisa lagu hayo waxa uu ku eedeeyay hay-adaha gargaarku inay mushkiladda fatahaadda gobolkiisa abuuraan isla jeerkaasna shuraakooyin dada oo biyaha webiga u bannaynaya meelo ay ka fatahaan ayaa la qabtay tani waxay ku xasuusinaysaa weedhii ahayd soomaaliya waa mashruuca bulsho aan isweydiin waxa loo qabtay inkasta oo dun oo dhan ay ka simi karto danaha shaqsiga
دانا سومالي دو ويكسي حاك جرتا ايا لهمي سهين اي قرب نقدان عيدا دباتين اسا افادي قبيالة دو ميل كسوا تابتي وندهان مشاريعها سوماليا لغفلون ايا سند كان برتمها كسي دو وكوا دو قبادان واسبدل كعملة دا دونك كوا سامين ايا لكن لما يقانا وحلا تابان كرا او لهير قرين ايو متجرتا عيدس ويديسي ملايين تا دولار اي مقع سومالي دا دوني دا لوغا سو بريي حدنا عن لغو قبان وح بلشادة مهمد وينو قفرديا غارهان مركا لغا هاليا اسبدل كعملة دا او دل كان مر بسي سياد ايو اسكو تاشي اللا اوودو حدنا لغا تعالي سيد ورسيقا بلشاهان سومالي دا وحا لغو ترياد دا يوغا اوغو بادن اي اوود اسكو تاشي چاب كودا اوودا اني كوهر قليان مشاريع واوين تو سالهان والتي چابيه مراها لغا دحلا اسكو تاشيقا داد كان مالك اي عدود دودا ميديه وحي هير قليان ساند كوهر ميد كميدا دكده هاوغو عزيزان امان تاكا ديسان سوماليا لكن اللا ابورا حالا ان لقبت بيها بادا قليا ايان ولي عركتي لغا يالان بلايين دولار ايه سوماليا كو قدتا دلقيا سي قيمة شبانا دل كيدو غسو بيحي كري بري سماتكي هاد ديرن اللا ابودا ان سيفوض لوغو بيرو لغانا تبعو بلايين قدها انكو وريكتا وحاقو بدان عنو انكا ساسيا سوماليا ما انتو والو سو دوفيا ايادو اي كبيحي كران وحا لغا دور بدين لسو دوفصدو ودامة دا چاركا يكوا ادوغا دروكسان مسافة هان با سوماليا تاسو كدغان حتى دولكي بيرا هال لغو قدايو دلقيا انكا سو بيحين كزمايو حا لغيا قدار لغا كيني كينيا مقدشا وحا ماان لا ادوغا هلسا عمبا لغا سو واريد مصر هاني قريب سنين ادقرو وكا قدتل لين معان لغا كيني قاهرا هرقيسا حبوب يان يو اما تماندا لغا كيني ايتو بيا ايا سو قشا ايضو انتاس مغالبا لاوودا ان دلقيا دار لغو بيرا سي قيمة چبانا ugu dambeyn soomaalidu waxay u baahan tahay inay la timaado xal dhaafsan mashruuc la dawarsaday lana naadiyo oo aan la dheefsanayn lana masiimo suuqa taasoo waa isku tashi bulsho xilli dunidu amaanka cuntada uu sii adkaanayo kana mid noqonaysa waxyaabaha lagu dagaalamayo helidooda soomaaliyana ay tahay dalsi nugul baa haddii aad ku nooshahay America, Europe, Canada waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabta adigoo isticmaalaya adeega PC waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kala EVC, Zelle, Sahal iyo M-Pesa ballanteenu waa PC